go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka, labo arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisi marayso, iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday maxkamadda cadaaladda dunida ee Heeg, iyo ilaa hadda sidii procedure-ka iyo wakiisha la soo gabagaboobay. Idinkana inaan idinka yara brief gareeyo aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoonyahanka iyo saintiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen, inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxirka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo waqtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan saddex usbuuc dalka xidhnay haddana haysu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed, dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteediyada tahayba sida uu inoo saameeyey korono. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro, goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha laysugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii, iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda 3 waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo iska tallaali doona isteediyada iyo 17 degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 9 meelood oo tallaalku ka socdo. 2 usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan waynu jecelnahay, waynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Saluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansama weydana ay tallaabo sharci ah ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamada fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa sababtoo ah waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sida aynu ku dhaafay lahayn markii. Sidaa darteed, si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuuc oo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteediyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Hoteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha private-ka ah, dhammaantood waxaa la farayaa iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaan rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc. Insha Allah, waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono ilaahay markii. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.